maanta ayaa xarunta caafimaadka ee gobolka Oodo lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir culimaadiin wax garad xildhibaano waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka caruurta waxa isaguna halkaasi ka hadlay suduuha caafimaadka gobolka Oodo Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi mas'uuliyadii ee buu saarayna ku darso caruurta shanta aysho haddii xamaalada uu dhaw gaarsiin ka dhigay gudiyaga oo lagu soo maray miskiinka isagu waa $50 ama $80 qaadanaya ku caayay oo hebelba ii geli waayaha ugu caayayna ilmaha lagu keenso siyo caafimaadkiisi iyo wax looga qabto dadweynaha reer dadka ugu aqoon badan dhinaca tallaalka markaan ka eegno weeyaan waxa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda WHO ee gobollada Awdal iyo Seelals Siciid Bile Buraale waa maalmaha caafimaadka caruurta oo waxa la eegayaa tallaalku waa ka mid caruurta caafimaadka ugu ka mid yahay waxa ka mid a shubankiibaa ka mid a dawo laga siinayo waxa ka mid a guryaha kuwa laga daweynayo waxa ka mid a nafaqadaradii oo la samaynayo waxa ka mid a biyosifeeya la siinayo waxa isaguna halkaasi ka hadlay imaamka masjidka huda ee magaalada boorama sheekh maxamed siciid saaweer wuxuuna sheegay mas-uuliyaddan kasoo baxno ilaahayna waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa tallaalkaana muxuu dadkii ilaahay ku daweeyay mogta waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad kala duwan waxayna sheegeen in tallaalku uu muhiim u yahay caruurta si kastaba ahaatee tallaaladu waa kuwa ka badbaadinaya caruurta cudurada ku dhaca waa hodan caafimaad magaalada boorama